تين هرتو أصحابي هاي ذين كتب جي ولا بلا تلا بالحري وحالة ده إني نو هتل جوجي هتل كي على قطاتي إذا أنا محلة أنت وتجين إيه حرينا الله ساك على بركة جوجي شكلها ساك سمك لو كان ده والقطي تليفوني دي سبارة كان أبو سعيد كونتاكتي أنا هو يدي سأأسر ورمي أنا dadka aanka wax isku qaban in dambi loo qoreynin bo malgi dambi qara in mashquulsiin hoola kala mashquulsiin u maleeyaan bo Cismaan dheema waa ninki kale aan ka marmo waayo aamiin ilaahu Cismaan dheema in soo celi aamiin magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Taal waxa rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka haysta carruurta Soomaaliya hadda war degdeg ah Ashraf oo qoomuludnimada darteed loo xiray afar habeen ayuu ku sii hooyinaya mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho maxay yihiin waxyaabaha argagaxda ee laga helay telefoonadiisa iyo kombiyuutaradiisa yuu ahaa ninka uu ballanka kula lahaa hotel dikale ee ku yaala gudaha airport-ka maxay tahay arinta argagaxda ee ka dhacay gudaha airport-ka magaalada Muqdisho ka hor inta aan la soo qaban Ashraf warbixin xasaasi ayaan ku hayaa sidoo kale muuqaal sir ayaan ku soo gudbin doonaa oo markii ugu horeysay laga helay gudaha airport-ka ka hor intaanan Ashraf gacanta lagu dhigin waa muuqaal argagax leh waana muuqaal aad markaas ku argagax gelin doona laagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale hal subscribe oo aadna siisaayeen ku gaari karnaa darajo sare kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan mahadsan Maxamuud Cali Nuur kuna magacdeer Ashraf Cali Nuur ayaa dhawaan waxaa lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan xabsi ku dhex yaala gudaha airport-ka magaalada Muqdisho Ashraf ayaa laga qabtay dhinaca xaalane gaar ahaan gudaha airport-ka magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeda qaybta cadaanka ay degan yihiin ama ajaanibta ee xaalane Ashraf ayaa xilliga la qabanayay waxa uu watay boorsooyin, kombiyuutar iyo taleefanno isla markaana waxa uu sii socday dhankaasi balse laamaha sirdoonka gaar ahaan dhar cad airport-ka magaalada Muqdisho ee aadan cad ku sugan ayaa Ashraf marqura gacanta ku dhigay iyagoo oo ka warhayay maalmihii dambe dhaqdhaqaaqa uu sameeyay wiilkan dhabanada marsada kareemada iyo qasqaska Ashraf Cali Nuur ayay mar qura kaamirooyin ku qabteen isaga oo gudbaya faafka hore ee garoonka Aadan Cade isla markaana u sii talaabaya halkii looga shaqeeyay qabay ee xerada xalane mar qura dharacad halkaas ku sugan ayaa amar lagu bixiyay inay gacanta ku soo dhigaan Ashraf isla markaana ay ku xiraan xabsiga markaasi ku dhex yaala guraha airport-ka iyagoo ka qaadanaya dhammaan agabka ay wadaan racda ayaana mar qura ku kala yaacay Ashraf iyagoo gacanta ku soo dhigay isla markaana taleefannada iyo waliba kombiyuutaradkii uu watay ka qaaday kuna xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gudaha airport-ka waliba qaybta wareysiga Ashraf ayaana wareysi dhowr la yeeshay waxa uuna gebi ahaanba markaasi beeniyey inuu u socday dhanka iyo xerada dhankaasi iyo xaalane sababta uu halkan u yimid iyo waxyaabo kale ayaa la weydiiyey balse Ashraf ayaa dhaw waxa soo idil kaga gaabsaday iyaga oo markaasi ugu dambeyntii Ashraf ku wareejiyay ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwaas oo mar dambana xeer ilaalinta u gudbiyay in Ashraf gacanta lagu hayo laguna eedeynayo waxyaabo ay ka mid yihiin qowmaluudnimo Ashraf faamilkiisa ayaa mar qura waxa ay ku kala yaaceen xabsigii lagu sheegay in lagu xiray iyaga oo u dacwoonaya in wiilkooda uusan ahayn waxa lagu eedeynayo xeer ilaalinta ayaa iminkadan diyaarinaysa in Ashraf sidoo u dhaqsiya badan la geeyo maxkamad hadii markaasi lagu helo dambigii ama markaasi fal dambiyeedka lagu soo eedeynayo ee ah waxa reer masan diinteena suubana Islaamka Ashraf Cali Nuur magaciisa dhabta ah waa Maxamuud Cali Nuur hooyadii ayaana dhawaan warbaahinta la hadashay waxa ayna tilmaamtay in wiilkeeda uusan ahayn waxyaabaha lagu eedeynayo bulshada Soomaaliyeed ayay ka codsatay in wiilkeeda ammaan loo siiyo isla mar ahaantaasina ay ka nabadgasho uu ka nabadgalo bulshada sida daran markaasi ama waxa aanan jirin been abuurkan u badan ka faafinaysa hooyadii ayaa ohin afka jabsatay isla markaana ku xadaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay wiilkeeda ku haysato si markaasi ka baxsan cadaaladda ayna doonaysan wiilkeeda sida uu qasiya badan loo sii daayo sidoo kale waxa ay sheegtay in Ashraf uu yahay xaafidul Qur'aan xifdiyey Qur'aanka Kariimka sidoo kalena uu yahay wadaad afgaaban
isla mar ahaantaana waxa lagu eedeynayo iyada ay loonada ay waxa uu isku soo saaraysan ahayn wax jira lacagaha sidaas u badan ee uu beeldareenayna ay tahay lacagu isaga shaqaystay sacarab dhaabin halka lacagaha mufraha badan uu ka keeno yarun ahaanshiyaha inuu Ashraf kamid yahay dadka qowmuludnimada markaas looga shakisan yahay dawooyinka iyo kareemadu isu mariyo ayuu ku sheegtay in badiba ay leeyihiin walaalihiisa gabdhaha sidoo kalena waxa ay sheegtay in guriga uu degan yahay ay yahay uu yahay guriga ay iyada markaas leedahay ama markaas ay degan tahay wiilkeedana uu la degan yahay laamaha amniga ayaa iminkadan baaritaan ku wada kombiyuutaradka iyo taleefannada Ashraf Cali Nuur kuwaasi oo dhowaan bashaacin doona in ninkan uu markaasi lagu helay dembiga lagu eedeynayo dhammaan taleefannadiisa ayaa lagala wareegay iyo kombiyuutaradkiisa kuwaas oo xilligan baaritaan lagu hayo lama oga Ashraf qaabka kiiskiisa loo wajihi doono haddii lagu helo kiiskana waxa ay noqon doonto in Ashraf uu qaato markaasi xarig iyo sidoo kale xarig waqti dheer iyo sidoo kale lacaga markaasi lagu ciqaabayo Ashraf ayay indhaha caalamka ku soo jirteen kadib markii uu wareys xadaasiisiiyey kanaalka Kobac TV ee Cabdicasiis Riili kaas oo uu kaga hadlay xaalado badan oo markaasi xilligan aysan macquul ahayn in lagu dhex sameeyo gudaha Soomaaliya Ashraf ayaa shirkiyada ugu weyn halka ay ka soo raaceen ay tahay lacagaha tiraha badan ee uu markaasi ku baashaalo isla markaasi damaalayacna diradan uu ugu bixiyo dhar iyo sidoo kale wajigiisa sidoo kale arrinta xasaasiga ah ee Ashraf markaasi ku soo jeedisay indhaha bulshada ayaa ahayd in dumarka Soomaaliyeed gabi ahaantooda uu ku tilmaamay in ay yihiin dumar walaalihiisa oo kale aysan wax xifaaltana ama wax xiriiri uusan dhex mari karin Ashraf ayaana arrintaasi waxay abuurtay shakiyo waaweyn iyadoo bulshada badankeedna ay ninkani ku eedeysay in wax badan ay ka qaldan yihiin haddii ay noqoto xagga dhaqanka iyo sida labiska uu sameynayo dad badan ayaa baaritaano sameeyey kuwaasi oo Ashraf dharka uu xirto siduu u socdo dadku u falowgareeyo iyo dadku markaasi uu la xiriiraba ay yihiin dad qowmulud ah taas ayaana keentay in Ashraf dabagal xoogan lagu sameeyo dowladda Soomaaliya ayaana ciidan gaar ah u xil saartay dhaqdhaqaaqa Ashraf Cali Nuur raacda airboorka ayaana si weyn isha ugu weysay Ashraf iyo dhaqdhaqaaqiisa gudaha airboorka iyo gudbitaanka xerada xalane dhankaas ayuuna Ashraf fuusii socday xilliga gacanta lagu soo dhigayey wararka qaar ayaana tilmaamaya in Ashraf halkaas uu ballan kula lahaa mid ka mid ah cadaanka oo uu doonayo inuu halka ugu soo masaajeeyo warar kalena waxa ay sheegayaan in uu watay boorso ay ku jireen agabka dadka loogu masaajeeyo halkaasina uu sii socday isaga oo markaa u soo masaajeynaya ragga cadaanka ah ee halkaas ku sugan waana arrin kale oo mucjiso ah subxaanallah allah naga najeeyo dhammaanteena waana arrin kale oo argagax leh Ashraf iyo faamilkiisa ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad adag hooyadii ayaana markii ugu horreysay soo hor istaagtay bulshada iyadoo u sheegaysa in wiilkeeda waxa lagu eedeynayo uusan ahayn berin uu ka yahay waxa lagu eedeynayo oo ah qowmuludnimo airboorka iyo meelaha quruxda badanna uu u tagay sababtiisa ay tahay inuu aad u jecel yahay lacagahana waxa ay sheegtay in ay yihiin lacago isaga uu shaqaysto si weyn ay uga wareysay wiilkeeda uu u baarayahay sidoo kalena asan wax caqabada markaasi aysan ku gidaamneyn noloshiisa caadiga sida caadigana uu u shaqaysto shaki badan ayaa ka jira in Ashraf uu si weyn ugu raaxaysto gudaha magaalada Muqdisho iyada oo badi bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u badanyihiin noloshooda dadka heerka dhexe dadka noloshooda sareysana lacagahooda inta badan waxa ay ku maalgeliyaan ganacsiyo waaweyn oo ma aha kuwa lacagahooda sida Ashraf oo kale u firdhiya taasi ayaana keentay dareenka kale oo bulshadu ku soo jeedisay.